sida boorka ku xusan ama ku qoran wali aan kaftamay horta waxaan wali tubsan un baanahay oo tubsan tii maan isku malaya marka dhalinyarada meesha boorka sida ku xusan waxaan u malaynayaa inuu yahay dooxato ay noo daaya magaceena oo dhalinyarada ah oo loola jeedo shabaab ereyga shabaab oo ah erey micnihiisuna yahay dhalinyaro cunsurka dhalinyaronimada ama marxaladda bani aadanka uu maro marxalo ka mid aho dhalinyaro la yidhaahdo muhiimadda ay leedahay bay ku tusaysaa bani aadanku saddex marxalo ayuu mara marxalo uu yar yahay oo meel ku tiirsan yahay ama calool ha ku jiro ama naaska hooya ha jaqo ama afka waxa loogu guro ha gurguurto waa marxalo uu qof ku tiirsan yahay marxalada labaad waa marxalo uu naftiisu ku tiirsan yahay isagana laga yaabo in lagu tiirsan yahay marxalada u dambaysana waa marxalo uu ku noqonayo marxaladii dad ku tiirsanaanta waa markuu waayeel noqdo marka xilliga wax soo saarka uu leeyahay abuurku leeyahay firfircoonida uu qabo uu geeduhu ka boodi karo oo waddan walbana uu ku faano waa marxalada dhexe oo marxalada dhallinyaronimada ah hadday marka habowdo ama toosin ay weydo waxaa maanta dhacaya iyo wax ka xun ayaa lagu samaynayaa magaceeda ama gaangis ha noqdaano ama extremism iyo argagixiso ha noqdaano ama mooryaan iyo isbaaristayaal ha noqdaano waa marxaladda ugu daran oo bani aadankuna u baahan yahay in la toosiyo la jiheeyo jiheyntaasoo ka bilaabata tarbiyada koowaad oo marxaladda koowaada haddaba marka dad aftahanaa iyo madaxa iga dambaysay aan soo khulaaseeye waxaan leeyahay dhallinyarada soomaaliyeed qolo walba maantay maalintay joogto yuu ilaahayna wax ka weydiiyaa mas-uuliyad adduunna saaran tahay intaan maanta dib isugu noqonno aan isweydiino aan iswaraysanno bal doorkeena muxuu yahay ma inaan tiktok duubno oo kolna sawirka jeegada isaga qabanno kolna hore isaga qabanno keliyata mise door intaa ka weyn baa inoo yaalla oo ah badbaadin diin iyo dal iyo dad ah 13 dhallinyaraa la sheegaa oo SYL oo maalin walba aan xusno maanta laga joogo wax ku dhow 100 sano waxaan marka anigu aaminsana mar walbana ku celceliyaa in SYL berigaana jirtay maantana jiri karto berina jiri karto laakiin dadkay ku jirto waa dadka meeshan fadhiya iyo dadka na daawan doona ee bulshada Soomaaliyeed maanta ay ku taamayso kuwaasaa marka halaaga iyo dhibaatada magaca dhallinyarada lagu geysanayana dadkan iyo dalkan ka badbaadin kara ilaa baril ammaan na u badbaadin kara marka waxaan naftayda iyo tiinaba aan leeyahay dhallinyaroy yuusan noqonin da'dan iyo marxalada maanta aan ku jirno mid bilaash ah oo meel cidla oo ku dhammaata oon wax soo kordhin waxaan ku gebagabaynayaa hadalkii ahaa haddaadan raad iyo saamayn aadan yeelanin oon raad ka tegin adduunyadaad ciriiri iyo culays ku tahay aad baad u mahadsan tihiin wasalaamu calaykum waraxmatullah